رئيس الوزراء حكومة الصومالي حسن علي قير أي كرميري حرونت اللانت إلى لنت عن شراح حرونت هجان كعيدا كدراويش دبوليس كي يتالد الأجحتور أو دبوليس بلارنو كسعدو رئيس الوزراء يستو كلا كرميري حرونت توبرك بوليس كي جنرال كاهي أو تلس كبوليس كي كل سنة يهان قري لو ديارين يسو دوين تمرتدا حسن قير رعايا انتي وكجري كرميرك واحا او حرادة توبرك بوليسك جنرالك هيا كوبو قضي عيدا ملو ديارين يوكا قيب قادة شادة سوغيد امنيق موادلين تصماليه دانكا كالي رئيز الوزارها ايا قدوميي شير لوغا هدليي دردرقلين تأمنيق عاسم مدى او لوغو قبتي حرون تطاليسك قيب تقود قبل كبنادر اينا كقيب قلين وسيركو حيانك وزارة امنيق قدها مامل قبل كا يوليب تاليسك بوليسك صماليه أو شرف نوع إن رئيس وزارها جمهورية الفدرالية الصومالية ما قرر سواق قبله كرمير جود ولوس مين أي شارع هذا السعودة عيد كبريسك الصومالي أو رومرينتا وانكسر بلون قيب ترى أنت عشورها حرنت عصب الأرض سايوجان كدراويشتا حرنت عصب الأرض سايوجان كلا أنت عشورها إيو جوري مرتدى الأرض سايو أكاديمية الجنة كاهية سلام ركانو إلي يسكو سواركو تاب برد كسعودة أكاديمية إن واحد كل شر رئيس وزارها ما قرر سواق قبله شركة دعاية قيبة جود وكوصاب سنة أمنها يسيد لو دردر قرين لها مدحوينها هرشب اللي محمد عبد واري ايا سيكولول اوغاها اللي حالات دا مقالة دا بلدوين ايا ديل كي تاليه بوليس كا قبل كيران او تلادة دي لغو ديلي هيران فرحان محمد حسين ايا وركن فافاهين ايا magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa maalmihii dambe ka taagnaa xiisad ka dhalatay dilka loo geystay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan isla markaana ay hore u jirtay xiisad kale oo ka dhalatay xilka qaadis uu ku sameeyay madaxweyne Waare gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed iyadoo xilka qaadistaasi uu ka hor yimid gudoomiyaha Yuusuf Dabageed magaalada baladweyne waxa shalay maalmihii la soo dhaafay ka dhacay banaanbaxyo aad u xoogan isla markaana ay dhigayeen shacabka ku nool magaalada baladweyne kuwaas oo sheegay inay ka soo horjeedaan dilka loo geystay taliyamacow iyo xiisada ka taagan magaalada baladweyne magaalada baladweyne waxa shalay gaari madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maxamed abdu waare iyo wafdi uu gaaminayo madaxweynaha ayaa u suurtagal weysin oo gudaha u galay magaalada baladweyne kadib markii ay banaanbaxyo waaweyn ay dhigeen shacabka magaalada baladweyne iyagoo u diiday madaxweynaha inuu gudaha u galo isla markaana loo gudbiyay deegaanka ceel jaale oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada Jabuuti oo halkaasi ku sugan madaxweyne waare oo xalay shir jira id qabtay ayaa wuxuu ka hadlay xiisada ka taagan magaalada baladweyne iyo dilka taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan isagoona shacabka ugu baaqay inay isdajiyaan isla markaana ay gacanta ku hayaan askartii ka dambeysay dilka taliyaha booliska gobolka Hiiraan Colonel Maxamed Macow wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah aabba ah walaal ah taliye ah mar dhow loo magacaabay inuu taliye qayb noqdo asagoo laga dalacsiiyay jagadii hore u hayay wuxuu ahaa nin niyad u haya inuu u shaqeeyo wadankiisa wuxuu geeriyooday asagoo hawshaas ku dhex jira hadiiba nafu aysan baaqi ahaanin maxamed macow wuxuu ku dhintay korneelka ilaahay naxariistii jannahasii meel bini aadan ku dhinta meeshii ugu fiicneed isagoo hawshii oo sarkaalka u ahaa oo u dhaartay ku dhintay waxa nasiib daraa maxamed macow waxaa dilay ciidan dowladdu leedahay ciidankii dilay dhammaantood intii gacan ku dhiglayaasha ahaa oo tuhumada ay ku jirtay waa la soo qabtay waa xiran yihiin keliya waxaa dhiman cidda amartay iyo sababtay u amartay dowladda federaalka waxay noo xaqiijiyeen xukuumadda iyo hoggaanka kaleba waxay noo xaqiijiyeen dhacdadaas dhacday inay ka xun yihiin waxa meesha ka dhacayna aysan ka warqabin waxaana maanta madaxweynuhu magacaabay guddi heer qaran ah oo arintaas xaqiiqadeed hela haddana hoggaanka Hirshabeelle arintaas waa soo dhaweyneynaa annaguna dhankeenna waxaan magacaabi doonaa guddi heer wasiire oo baaritaan madax bannaan iyo mid ay guddigaas la shaqeynayaan
labadaba sameyn doono waxaan ballan qaadeynaa Cornel Maxamed Mucow inuu cadaalad helo reerkiisa cadaalad helo bahda booliisku ay cadaalad hesho reer Hirshabeel ay cadaalad helaan sidaas daraaddeed dadka ehelka qaraabada asxaabta oo aada uga xumaaday geerida isku timid Cornelka ka bannaan baxay ka mudaaharaaday waxaan leenahay isdejiya heer qaran iyo heer dowlad goboleedba arintaas meel fiican ayay taallaa biidni illaahi tacaalaana cadaaladda ayaa dadkaas meel marsii doonta waxaan rabaa inaan u sheego dadka beledweyne iyo dadka Hirshabeelle dadku cabashadooda inay muujiyaan xaq bay u leeyihiin dastuurkooda dhigaa xuquuqda ay muwaadin ahaan u leeyihiin ayay ka mid tahay laakiin magaalada in la fowdeeyo oo baabuur muxuu ahaa rag lacag bixiyaan oo dhagxaan lagu dejiyo oo magaalada mataqaana la carqada leeyo xuquuqdana kuma jirto mana yeelayno laakiin hadda waxaa noo muhiimsan inaan cadaaladda helno waana heli doonaa insha allahu tacaala arrimaha aan tuhmayno oo siyaasadaysan oo aan ka dhex arkayno ma raba inaan hadda wax ka iraahdo labadaas guddi oo loo magacaabay ayaa ogaan doona ujeeddada laga leeyahay dilka taliyaha carqaladaha la abaabulayo iyo markii horeba meeshaan meesha laga soo abaabulay marka taas ka hordhici maayo waxaan rabaa inaan dadka reer Hirshabeelle gaar ahaan reer Beledweyne inaan iraahdo isdejiya cadaaladaad heli doontiin marxuumku cadaaladuu heli doonaa dadkii cadaaladaas shaqadeeda geli lahaane wixii federaalka ka socdana beri noo imaanayaan wixii Hirshabeellaane waan magacaawnay labadaas guddiyaa arrinta ka salgaari doona ayagaana insha allahu tacaala runta meesha ka jirta ogaan doona ummadda reer Hirshabeelle ummadda reer Hiiraan ummadda reer Beledweyne waxaan u rajaynayaa nabad xasilooni iyo wixii dhibaato ku ah ay wada jir isaga qabtaan casiga magaalada ayaa maalmihii la soo dhaafay ahaa mid xiran kadib markii ay bateen rabshadaha ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhinaca kalena xubno ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Beledweyne waxay u tagayaan xiisadda ka taagan halkaas Axmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maanta waxaa ku wajahan xilibanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo ka soo jeeda Hirshabeelle xilibanadan ayaa go'aanka ay ku tagayaan Beledweyne qaatay kadib markii ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho maalmada shalayd waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay wax ka qabashada xiisada culadeed ee haatan ka taagan magaalada Beledweyne kaasoo ay ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyay gudoomiyihii hore ee Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabgeed ayna jirtay khilaaf hore ee masuulka xilka laga qaaday madaxweyne waare u dhaxeeyay xilibanada ayaa hoosta ka xariiqay marka ay tagaan magaalada Beledweyne ay isku soo dhaweyn doonaan labada dhinac ay xiisad u dhaxayso si loo xaliyo khilaafka jira waa kan xilibaan Daahir Amin Jeeso oo la hadlay kulmiye oo arrimahan ka hadlaya xilibanada golaha shacabka maanta way ka hadleen ee kasoo jeeda muxuu ahaa Hirshabeelle arrintaas way ka hadleen shir jiraayid ay ka qabteen shir ay ka yeesheen shirkina shir jiraayid ka sii baxay shirka jiraayidna baaq aan u direyna dadka reer Hiiraan ayaa sal u ahaa in arintaas aan guddi xilibaana aan u saarno oo muxuu ahaa baaritaan dhab ah ku soo sameeyo cid ku lug lahayd ciidamada dagaalamay ma milishiya ahaayeen ma military ku jirma naba suugada ku jirtay warar badan suuqa ku jira in ciidamadii dawladda la adeegsaday ah hata waxaan arkay baaqla oo soo saaray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka jira ee qaybta 72aad oo ku baaqay in ciidamada ay arintan ku lug yeelanay marka hadda wixii ka dambeeyay unbuu ka hadlayay laakiin ma dhacday oo ciidamadu kuma lug yeesheen mase kuma lug yeelanay
dadaalo nabadeed ayaa laga wadaa magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan kaas oo la doonayo in lagu xaliyo xiisadda taagan xilibanada maanta baxayna waxa ay sheegeen in xuquuq ururin ay isku soo dhaweyn ay u sameyn doonaan dadka ay u dhaxeeyso xiisadda calaadeed ee ka taagan magaalada Baladweyne qaar kamida Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa dilalka iyo dhaca loo geysto waxay kala hadleen booliska dalkaas Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya magaalooyinka qaar ee Koonfur Afrika waxaa saacadihii la soo dhaafay ka dhacay kulamo u dhaxeeya qaar kamida Soomaalida dalkaas ku dhaqan iyo madaxda booliska Koonfur Afrika ganacsada Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen booliska kala hadleen dhaca ee dilalka loogu geysto magaalooyinka Koonfur Afrika inkastoo aanu wali war ka soo bixin kulamada labada dhinac ayaa haddana waxa la sheegayaa in booliska iyo Soomaalidu ay ka dalbadeen in ay iyagu iska warqabaan isla markaasna booliska la yeeshaan xiriir dhow dadka Soomaalida ah ee kulanka booliska la qaatay ayaa iyaguna sheegay in marka ay dhibaato jirto inta badan booliska aan loo helin si degdeg ah taasina ay tahay waxa ay ka cabanayaan shirka dhexmara booliska Koonfur Afrika ee Soomaalida dalkaasi ayaan ahayn markii ugu horeysay waxa soo muuqatay in aan wali xal waara loo helin dhacaya dilalka ganacsada Soomaaliya loogu geysto dalka Koonfur Afrika magaalada Cape Town oo halka uu ka dhaco dhacaya dilalka ugu badan ayaa la dalbanayaa in la gaarsiiyo boolis dheeraada si looga baaqsado falalka ay burcadu geysanayaan sanadkan bartamaha maraya ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay ku dhawaad 100 qof oo Soomaali ah kuwaasoo kuwii u dambeeyay la dilay todobaadkan gudihiisa